maanta waxaan doonayaa inaan dhowr qodob aan ka hadlo. Qodobka ugu horeeya, waxaa ogtihiin in xukun maxkamadeed laga soo saaray xisbi gowcud oo la yidhi shir weyn aan caadi ahna la sameeyey si heshiiskii labada garab loo dhammaystiro. Anigu dee waa sugaynay, laakiin waa tii markii dambe garabka kale ay shir iyagu ay leeyihiin iskaga dhawaaqeen oo aanan anagu kuwa jirin. Annaguna waa nagii shir kale ku dhawaaqnay. Guddida diiwaangelintu waxay soo saartay in aan labadaas shir aan midna aan sharci ahayn in la joojiyo oo la sameeyo shirkii ay maxkamaddu xukuntay. Marka hore, horta halka waxaan ka caddaynayaa inaan anagu sharciga waafaqsannahay oo aanu qaadanay go-aankii guddida diiwaangelinta. Shirkayagii qabsoomi lahaa Britol oo Xadar aanu dib uga fiirsanayno oo aanu go-aankoodii qaadanay, diyaarna u nahay inaanu shirkii maxkamaddu ay xukuntay soo fadhiisano shantayadii xubnoodna aanu keenno. Laakiin dhinaca garabka kaleeto, 10 jeer bay sharcigii jabiyeen iyo xukunkii maxkamadda. Sharcigii dalkun waxba kamu qaban. Iminkana weli waxay ku adkaysanayaan inay shirkii ay iyagu malmaluuqdeen, ee ay yidhaahdeen 7 bisheeda la qabanaya, ee aan ahayn shirkii maxkamadda xukuntay oo anagu aanan kuma jirin inay qabsanayaan. Haddii ay shirkaasi uu hirgalo oo aan aragno in sharcigu qaban waayey iyaga, de anaguna waxay nagu kalifisaa inaan sharciga, inaan anaguna shir gaara aanu qabsan doono. Taasina waxay god madow ku rideysaa cadaaladii iyo garsoorkii dalka Soomaaliland. Nacamtii, haddii cid keliya ay faramaroorsanayso oo waxay doontaa ay samaynayso oo aan cidiba laba hadlayn, waa mid subxaana allah shacbiga Soomaaliland anagu daawanaya. Waxaan doonayaa inaan horta qodobo ka hadlo. Waxaan arkayay iyadoo maxkamadda sare ay soo fadhiisatay oo ay sharaxday oo ay tiri maxay ahayd arrimo badan ay ka hadashay. Horta, xukunkii maxkamadda sare September 25th ayuu dhacay. October 5th ayaa faylkii loo wareejiyey maxkamadda sare guddida diiwaangelinta. October 7th ayaan anagu la kulanay, October 7th baan anaguna shantayadii xubnoodeena looga baxnaa. Waa tii la yidhi 5 iyo 5 ha la keeno, shantayadii baanu gudbinay. October 10th ayaan waxaan la kulanay guddida diiwaangelinta markii ay aanu dhinacii kaleeto 5 ay soo magacaabi waayeen. Guddida diiwaangelinta waxay noo sheegtay in fayl khaliya loo keenay oo maxkamadda sare uga yimid oo wax allaale iyo wax ku qoran ama wax direction iyaga lagu siinayo la leeyahay filintiin idinka leh aanay jirin. Muddo bilah ayaa aska qaybis lagu jiray oo markaan kaaw tagnana la yidhaahdaa guddida diiwaangelinta ayaa arrinka ku shaqo leh maxkamadda sare nagu tiraahda. Markaan guddida diiwaangelinta u tagnana ay yidhaahdaan maxkamadda sare ayaa weli wax allaale wax direction aan na siin. Dhinaca kaleeto, iyagu waaba iska dhoofeen oo hawlahooda iska wateen oo dambe kamay gelin. 30 cisho ama muddo bil ah ayaa ku lumay sidaas. 60 cisho ayaana la siiyey in xukunkaas maxkamadda sare lagu fuliyo. Markii ay soo noqdeen, waxay sameeyeen sida annaga ayna xukumaan ayay yidhaahdeen qof soo bedel oo ah xubin ka mid a xisbiga ucud aasaasayaashii Xuseen Badmax oo markii hore ahaa dadkii hore ucud aan garabkayga ahayn, laakiin ucuddii anugu nimid halkan ahaa. Xuseen Badmax maxaa loo diiday? Xuseen Badmax waxaa loo diiday wuxuu ahaa ninkii yeedhinayay ergadii shirweynihii ugu dambeysay. Dadka ayuu qof qof u garanaya. Qolada kale waxay diidaysaa inuu hadhow toole marka si fiican la isugu yimaado inuu Xuseen Badmax yiraahdo kuwanna kumay jirin shirkii shirweynihii, kuwanna kumay jirin. Dorta iyagu annaga maxkamadda sare waxayna tiri 5 qof soo magacaabo labada dhinac, nalama oran wayna garabka ahaadaan, wayna sida ahaadaan, waanu magacaabnay. Markii dambena iyagaaba shir gaara ku dhawaaqday. Waxaad ogtihiin in dhowr jeer dhinaca kale ay jabiyeen heshiiskii maxkamaddu sareto ay ansixisay ee la yidhi waa in shirweynaha aan caadi ahayn lagu ansixiya. Muddo 4 sannadood iyo baraa kasoo wareegtay xilligii aan xisbigan oo zero ayaa u nimid ee aanu soo kicinay ee aan dhisnay. Waxaasoo dhan waxay u socdaan heshiiska iyaga waxaa ku jirtay qodobka 4aad in qodobada heshiiska lagu heshiiyey in la marin doono shir gola dhexe iyo shirweyne aan caadi ahayn. Haddaba shirkaa golaha dhexe ee laga hadlayo waxa weeye qodobada lagu heshiiyey, dee qaarna waxay u baahan yihiin gola dhexe
qaarna waxay u baahan yihiin shirweyne aan caadi ahayn. waxaa lagu murmay oo qolada kale ku murantay markay wax allaaliyo meel kale naga soo galaan garan waayeen ayay yidhaan waxoo dhan waxay wada baahnaayeen shirweyne aan caadi ahayn. qodobada u baahnaa shirweynaha aan caadiga ahayn waxay tiradii golaha dhexe la koriyey waxay ahaayeen in hoggaanka intii nagaga biirtay lagu ansixiyo, laakiin in heshiiska la ansixiyo taasi xeerka xisbiga cudux u dhigaya waxa awooddeeda iskale golaha dhexe. waxaad moodaa waxaan oo dhan waxaa loo socdaa in meel baa loo socdaa duulaankana lagu yahay ilaa maalintii aan anigu dalkan imid ee aan xisbigii udub aan yegleelna bilownay waxaa lagala dagaalamaya inaan musharaxa u taagan oo ummaddaasi u tartamo inaan noqdo. waxaa la ogyahay in dhalinyarada iyo dadku ay doonayaan isbeddel, isbeddel baa lagala dagaalamaya. waxaa lala dagaalamaya maaha Jamaal Cali Xuseen, maaha garabka xisbiga weyn, maaha waxaa lala dagaalamaya idinka iyo shacabka Soomaaliland dhalinyarada. war hankiinii iyo mustaqbalkiinii baa duulaan lagu yahay. markaasa mar walba waxa laga dhigaya wixii la darsana la isgaranayaa oo laga dhigayaa arrin khusaysa Jamaal Cali Xuseen. war anigu aad awal baan shaqaysan jiray, waana noolaa, waana shaqaysan karay, laakiin waa inay ogaataan waxa meesha la isku haysto. maalin dhexdaas waxaa la soo geliyay maalin dhowey berdho oo dacayad duulaysay oo la yidhi Jamaal baa kulmiye ku biiriyo lacag baa la siisan. waxaas waa ceeb weeyaan. anigu waad ogtiin inaan halkan waxaan u yimid lacagtaydii iyo waxay iga uga yimid danin ummadda way iga warhaysaa. waxaan ahaa iyo mustawigaan taagnaa nin la iibsan karay aanu leeyahay, lacagna lagu iibsan karay, kulmiyena ku biiri maayo. xisbi baan ahay, xisbigaasaan ka midho dhalinayaa ilaa iyo gunta ugu hooseysa. halkaa cud, halka ugu hooseysa waa aniga maalin hore idiin sheegay tareenka ninka ugu dambeeyana halkii baan weli taaganahay. waa inaad ogaataa xisbigaasi ucud ee ertow xoog iyo tacab iyo xulba naga galeen inta nin uu iska qaato ayar halkaa la maro oo ayar uu iskala tago oo intay ummadda iyo waxa 120,000 oo cod dad ku soo baxay ah waa habeen xalayooti waa riyo waa sharcigu hadduu shaqeyn waayo igawale wax ka daran baa dhacaya. waa in la ogaadaa waxani inay han ummadeed yihiin, inay mustaqbal yihiin, inta waxaan la doonayo anigu waa inaan aniga oo xora haddaan doonayo inaan iscasilo waa inaan iscasilaa. laakiin aniga qori madaxa laygaga hayo anu ismacasilayo oran maayo habil waa laga adkaaday waxaan samey oo wax yar layamay maayo anigu haddaan doonayo waa inay aniga iga soo gada anoo haysta ayaan anigu waxaan doona samaynaya. xoriyad baan haystaa, nin lacag lagu iibsan kariya ma ihi, ma geeyo hadallada noocaasoo kaleta, waxyaalaha noocaasoo kaletana waa la joojiyay, waa ceeb weeye. maanta tortaasaan idinku yeedhay soomaalidana waxay tahdaa gar aan leh waa loo wada islaam waa shacab wuuna daawanaya. waxaa halkaasina dhigay haddii maanta aniga oo mas-uulkii ugu sarreeyay u tartamaya ummadda Soomaaliland xaqiisii toos indhihiina waxu arkaaya la duudsiiyey maxaa idinka idiin haday shacabka Soomaaliland maxaa u haday. halkan waxaad ogaataan haddii xisbiyada ay noqdeen sida xoolo la kala dhacayo oo markii hore dalka meel kasta waa la xaalifiyey oo waa la dhameeyey, iminkana xisbiyadii baa la buubaya. dee weli waxaan oo kale maynaan ara taariikhdan Soomaaliland meel god madow ay ku dhacaysaa haddii waxaan ay dhacdo. aniga haddii maanta dee lay hiilin waayo shacabku ii hiilin waayaan xaggiinaan ka jaro. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.